أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر وادو ورك في النمي أعلن سيدة ميديا وفي النمو قميسة خضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أي ماراتك أو دياري إلا عكتي داني إسكسو شرحي لها حلك مدحتين مدى صوماليا سلامار كاسين وحا قرب كسين أي مدحوين أحمد مدوبي waxa maalinnimada nimada talaadada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya gaaray madaxweynaha Jubaland Ahmed Mohamed Islam Ahmed Madobe sida ay xaqiijiyeen xubnaha ka tirsan madaxtooyada Jubaland oo ku sugan Kismaayo lama sheegin ujeedada rasmiga ah ee u tagay Nairobi hase ahaatee warar la helayo ayaa sheegaya in ay jiraan kulamo siyaasadeed oo laga abaabulayo magaaladaasi warbaahinta ayaa heshay xog ah in Saciid Dani oo maalin kadib ku wajahan yahay Nairobi isla markaasina labada hoggaamiye ay ka wada haajoon doonaan doorashada golaha shacabka taageerid cad iyo bayco ay wada galaan Saciid Dani ayaa wafdi hordhac u ah socdaalkiisa Nairobi la sheegay inay shalay gaareen halkaasi isaguna sabtida ama jimcaha berita ah mid kood uu dhoofi doono magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ujeedada socdaalka madaxda labada maamul goboleed ayaa ah saddex qodob sida ay xogaha hoose sheegayaan kuwaasi oo kala ah kow in Saciid Dani uu si rasmi ah u bilaabo ololihiisa doorashada wuxuuna dhisayaa qaybta ololihiisa ka shaqayn doonta sida ila muhiim ah inoo sheegeen waxa ololahaasi hormuud u ah xildhibaan maxamed jaamac mursal oo ku magac dheer geelle iyo senator cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag labo saciid cabdulaahi dani ayaa doonaya 25 kursi ee taalla kismaayo inuu gudbiyo liis xildhibaano oo isagu wato kuna kalsoon yahay inay u codayn doonaan xilli axmed madoobe la sheegay inuu dani u ogol yahay inuu u soo saaro 15 xildhibaan halka kuwa kale uu isagu keeni doono balse codadkooda u jiheen doono dhanka iyo dani waa haddii aysan ballanta ka bixin saddex waxaa magaalada Nairobi ku sugan safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Danjire Maxamed Axmed waxayna dani iyo madoobe doonayaan in lagu wareejiyo dhaqaalihii lagu soo saari lahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jubaland iyo Puntland ka imaanaya si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah in wax kasta isbedeli karaan oo xogahan ay yihiin kuwa si qarsoodi ah ku helnay iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani uu ugu dambeyn isku sharaxi doono madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2022-ka isbahaysi xoogan ayay ku samaysanayaan magaalada Nairobi lacagihii ay Imaaraadka Carabta ugu talagashay ayaa halkaasi ka soo xaabsanayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha kursiga jecel ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaca kale qoorqoor oo aqbalay qodob ay doonayaan ahlusunna waljamaaca ay isbeddel jira sida ay warbaahinta ogaatay waxaa maanta bohol gaaray wafdi saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ururka lixaad guutada lixdanaad ee xoogga dalka jeneraal aadan abshir laba afle si ay waanwaan uga bilaabaan tabashada siyaasadda ahlusunna waljamaaca ay qabto xildhibaan cali dhoof iyo ganacsade xasan carabey ayaa ka qayb ah wafdiga gaaray deegaanka bohol ee gobolka galgaduud kuwaasi oo doonaya in xal laga gaaro dagaalkii ahlusunna iyo galmudug dhowaan ku dhex maray magaalada Gurceel dhowaan sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa sheegay in codsi loo soo jeediyey ay uga baxeen Gurceel balse aysan jirin wararka sheegaya in awood looga saaray sida muuqata madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa garowsaday arrinta wadahadal uu la furo ahlusunna oo markii hore iyagu siyaasad ahaan doonayey in lala macaamilo inkastoo jeneraal abshir dhowaan uu samareeb markii uu tagay la sheegay inuu cagmarinta awoodda ahlusunna loo keenay ayaa taasi beddelkeeda nabad siyaasadeed bilaabay inuu ka shaqeeyo iyo in isku soo dhowaanshaha dhinacyada dagaalka ku dhex maray Gurceel dagaalkii ka dhacay laba isbuuc ka hor Gurceel ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyadoo afar cisho uu dagaalkaasi ka socday magaalada Gurceel kadib xilli habeen ah ahlusunna wadahadal lala furay loogana saaray magaaladaasi dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa dalka ka ciirisay ku-xigeenkii ergaga gaarka ah ee midowga afrika u qaabilsanaa soomaaliya simon sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay heshay warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalka ay u dirtay guddiga midowga afrika ku wargelisay in simon uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahood ah kadib markii laga dhigay persona non grata qof aan dalka laga rabin qoraalka ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa guddiga midowga afrika waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shaqsiga hoos ku qoran laga dhigay persona non grata waxaana lagu amray inuu uga baxo soomaaliya muddo 7 cisho gudahood ah qoraalka ayaa intaasi ku daray in master simon uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka amisom iyo istaraatiijiyadda amniga soomaaliya dowladda soomaaliya ma aysan shaacin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyada uu ku lug yeeshay ninkani
daawadayaasha ku xiran calansida media waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyey kiiska igraan tahaliil ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble in muddo ahay wacab ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha wakhtigii ka dhacay farmaajo kiiskii gebi ahaanba waa uu duugmay sidoo kale doorashada boobka ah ee somalilan kursiga lagu haysta mahdi guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka soomaaliya miyay boobi doonaan maxaa ku dhacay midowda musharaxiinta mucaaradka fadlan ra'yigaaga soo dhiiba saddex daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calansida media kadibna sib haddaad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yidhaahdo waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calansida media adinka ayaan idiin shaqaynaynaa codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay fadlan nala joog fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya musharaxiinta madaxweyne oo beelahooda weydiistay kuraasta xildhibaannimo waxaa bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya waxaana socda olole xoog leh oo loogu jiro kuraasta oo fura weyn u ah doorashada dalka soomaaliya sanadkani doorashada golaha shacabka waxaa sanadihii hore kaga duwan tahay inay jiraan dhowr musharax oo u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya kuwaasi oo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalka soomaaliya musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah kuwa horay u soo noqday madaxweyne soomaaliya waxaana ujeeddada ugu weyn tahay sidii ay uga dhex ololayn lahaayeen gudaha baarlamaanka marka la gaaro doorashada xilka madaxweynaha soomaaliya qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada ee soomaaliya ayaa beelaha ay ka soo jeedaan weydiistay in la siiyo kursiga waxaana jiro qaar ku guulaystay in loo ogolaado iyo kuwa aan weli helin natiijo ay isku hadlayn karaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame siyaasigaani oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo waxayna wararku sheegayaan in markii hore loo ogolaaday balse uu markii dambe la kulmay cadaadis xoog leh oo keentay inuu isaga haro cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa culaysyo kala kulmay siyaasiyiin miisaan leh oo ka soo jeeda beeshiisa waxaana ugu dambeyn lagu qanciyey inuu isaga haro doonistiisa uuna ku ekaado tartanka xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada soomaaliya laba sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya haddana ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga ay beeshiisa ku leedahay baarlamaanka 11aad ee soomaaliya sheekh shariif oo ah siyaasi taageero fiican ka haysta beeshiisa ayaa waxaa u suurto gashay in beeshiisa ay u ogolaato in la siiyo kursigaasi beesha uu ka soo jeedo sheekh shariif sheekh axmed ayaa shuruud adag uga dhigtay inuu isaga noqdo xildhibaan islamarkaasina aysan ogolaan doonin haddii uu cid kale u soo sharaxo kursigaasi waxaana la xaqiijiyey inuu sheekh shariif aqbalay shuruuddaasi saddex shariif xasan sheekh aadan oo dhowaan safar ku tagay magaalada baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka soomaaliya shariif xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya shariif xasan ayaa ka mid ah musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa waxaana hadda kursigiisa ku fadhiya wiil uu isaga dhalay inkastoo uu culays saa'id ah kala kulmi doono madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen haddana shariifka ayaa ah siyaasi miisaan culus ku leh beeshiisa waxayna taasi ka saacidi doontaa inuu fursad u helo kursigaasi afar xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya kana mid ahaa baarlamaankii 11aad ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa ah musharaxa keliya ee noqon doona xildhibaan aan tartan gelin maadaama uu dheeraad ku noqon doono 275 xildhibaan ee golaha shacabka uu ka kooban yahay dastuurka soomaaliya ayaa xasan sheekh maxamuud u ogolaaday inuu xubin dheeri ah ku noqdo baarlamaanka soomaaliya maadaama uu si nabad ahay ku wareejiyey xilka xasan sheekh ayaa 4 sano ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan sharafeed wuxuuna qaadanayay mushaar aad ugu badan kuwa ay qaataan xildhibaanada caadiga ah shan cabduqaadir casoble waa musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa baarlamaankii 11aad ee wakhtigiisu dhammaaday casoble ayaa ka mid ah musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaan ee beeshiisa inkastoo uu geli doono tartan culus maadaama kooxda nabad iyo nolol ay wakhti iyo lacagba ku bixinayso sidii ay meesha uga saari lahayd musharax cabduqaadir casoble dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka